inaanu bulshadeeda qaaliga u sameyno qiimo dhimis aad u hooseysa alaabaha aadka u culus baanu garanay waxaana dhammaan bulshada ugu bishaarinayaa inay ku soo dhawaadaan shanta waa guriga ka dhacaya haddii tahay kii haanta dabkeenii caadigii elektarigii kii ka kacay muxuu ahaa isnaayeen saliidda ka kacay dhammaan marka guryaha waxaan ugu baaqaynaa hooyooyinka si aan u badbaadino muxuu ahaa ha isticmaalaan fireball protection ميعاد جروب وحو معاميسي سو قوتها لقلي قيمة دمشدن بقول كيف صدن إسلام كان أيو قوتها لقلين إن الشعوتو بس بركة سنة رمضان ما ملها الله معها ميعاد جروب إما قال هذا بور ما عبد السمد عثمان عبدي أيها فاهمين كم كم بحنا يا إسلام كان بلشة كور قلينا يا إن دمان ألعبت هاي حيان أيو قوتها لقلين إن كفى إذا استان بلشة إسلام كان أي كفى إذا استان شانس كقيمة دمشدن دمان معاميشة معاد جروب أوف كمباني لامهود كل دوين برانش أنا جو كهذا هي معمولها برانش كبورمة عمق عيونيها عبد سمد وحنا دمام بالشدة رأى أفضل يوب بالشدة كل دوين موقت هاي سوماليا با أنا جو بشارين يا إن أنا روس من ساكا في مدمس يدو أحمل ما هي موقت رمضان تا طبعا كده حي الرحمة أو قيمة بدنا waxaanu bulshadeeda isla garanay ana ku hadlaya afka maamulka u sareeya miyaad inaannu sameyno qiimo dhimis soconaya muddo 10 cisha ah alaabaha elektaroonigga ah ee qiimahoodu aad u sareeyo inaannu qiimo dhimis sameyno maadaama ay tahay mataqaana maamulo farxad leh maamulo farxad oo kale inoo soo socdaan maalmihii farxadda ahaa Ramadaan aan ku jirno maalmihii farxadda ahaa Ciiduna inoo soo socoto inaannu bulshadeeda qaaliga u sameyno qiimo dhimis aad u hooseysa alaabaha aadka u culus baanu garanay waxaana dhammaan bulshada ugu bishaarinayaa inay ku soo dhawaadaan qiimo dhimistaasi waxay socon doontaa muddo 10 cisha ah oo ka bilaabmaysay maanta oo khamiisa haddii ilaahay raado Ramadaan tuna ay tahay 11 bulshada miyaad meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ku soo dhawaada kana faa'iideysta haddii ilaahay raado sidoo kale waxaa jiri doonta ilaa 3 agab oo kamid ah abuurka waaweyn ama muraayadaha ama qasaaladaha ama talaagadaha ama galaaserada inaan ku sameyn doono haysis ama baqteen nasiib wax la yiraahdo insha Allah ayadana waanu waqtigeedan inala wadaagayna haddii la yiraahdo oo nu moogtahay nasiib ahaan loo heli doono insha Allah taala ugu dambeyn waxa ku soo koobaya bulshada reer awdal iyo bulshada Soomaaliyeedba inay ka faa'iideystaan qiimo dhimista aadka u ballaaran oo loo sameeyay kambaniga weyn ee soo jireenka Miyaad Group of Company waxaan degmada iyo gobolkaba ugu bishaareynaa oo u keenay inaan keenay fireball markaan leeyahay waa kubada koortaga dabka markuu dabku dhasho iyo marka ay intu dhalanba koortagna way leedahay kadib tagna way leedahay koortagu waxa lagu xidhaya meelaha ay laga filayo inuu dabka dhasho sida saacad dusheeda iyo binikarada dushooda lagu dul xiraya kadib tagna way ilaad hoo hadii dabkaasi uu faafo waa lagu tuuraya waxa kale oo ay dheer tahay tii hore wax kaga fiican tahay ama haanti wax kaga fiican tahay tani waxay leedahay 5 sano garantiina haddii aan la isticmaalin ama dab ayna la kulmin 5 sano way ku oolaysaa wad haynaysa qiimo dhimis baan ku sameynay 4 doolar bay ayaa siinaynay imka laakiin waxaan siinaynaa 7.5 ayaa ka siinaa marka gobolka iyo degmada waxaan ugu bishaareynaa inaan u keenay fireball ku soo dhawaada 10 cisho qiimo dhimis ayaa ni sameynaynaa dabka waa nin nacibnahay bulshadeediba tiin waana cadow dabku marka xataa dad ku xirato muxuu hayeen meesha iyadoo ku xiran meherada hadii ay habeenkii gubato waxaan rajaynayaa insha Allah inay noo daminis oo dabkaasi noo daminis guryaha imika xilligan oo kale aad ogtiin shanta nooc ee loo qaybiyo muxuu ahaa dabka shanta waa guriga ka dhacaya haddii tahay kii haanta dabkeenii caadigii elektarigii kii ka kacay muxuu ahaa isnaayeen saliidda ka kacay dhammaan marka guryaha waxaan ugu baaqaynaa hooyooyinka si aan u badbaadino muxuu ahaa ha isticmaalaan fireball protection mid ka mid ah macaamiisha Miyaad Group ayaa ka dareen celiyay isla markaana u mahad celiyay qiimo dhimista ay u sameeyeen saaka waxaan joognaa Miyaad Group oo aan u ahay customer-ka customer-yaasha kamida
مركا رمضان كأوجد وحي سميين قيمة دمس بلادن وأنا شركة دكليا معاد جروب وحي دت كذا يي كعلي سافير باك أو قيمة دمس بلادن أن عادة هين بيسمي ساكا أد بانو كفر أحسن ناي وح بدن وانكقاتي مركا وحن الله هاي معاد جروب سدا سو كلا شركة دا كلا مجال دا بورم الجوجنا كود دايدا أو كوسو سدا سو كلا دت كا فيد باك كعليا سدا شركة دهب شيل أو كلا يي سميين مركا دت كي فيد باك كعليان وأنا صورت وين إن الله بركيان الله إن هاي معاد جروب وحوين أدي أد بيدت كقيمة دمس يا صورت وين با وكو سميان وينا وحويان سفي عم بكو صورت وين حتى شقاله فن أي ماشي كو هيان مركا وحن الله ملكيلها معاد جروب يا شقالي سبا الله ماشي إن بركيا سدا أنا كوسي وضع سينا اللي بالله بان الله هاي وربعين تعشق تي في مقالة بورم يحرون تقبل كاودال